السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن داوديال قدوبة داد موقال كان قدوان دونتا نوحا كمدا ميدوغا مشارحين تا او غرب سيير رئيز الوزار الروبل اسلام رحان تانا سو ساري سيديد قدوبو يوهن جبيان مدحوين فرماجو يحلو فديسا هدبا محا كمدا قدوبة داي سو سارين ميدوغا مشارحين تا ايا موقف كادق او اي كاقاتين وحا وسمين ايو مدحوين فرماجو وزير كيوري امنيقا حسن حندوب جمعالي او سيلا ياب له وقعي البحا يبوب يسا تويتر iya hanjabaado uu u soo dirayo ra'iisul wasaare Roble waxaa dhici kara hadii arintaasii uu sii wado Xasan Xundube Jimcaale ra'iisul wasaare Roble oo ka baqayo Afgambi isla mar ahaantaana ciidamo gaar ah dul dhigay xafiiska kamida xarunta Niisa ciidamada badbaado qaran iyo hoggaamiyashooda oo markale hanjabaad u diray madaxweyne Farmaajo isla markaana sheegay inay qabsan doonaan madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale daawadayaal waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan maxbuuska shifay sarkaal ka tirsan Puntland oo al-shabaab la shaqeyn jiray iyo xogta weerarkii xabsiga boosaaso qodobada iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad bogaan ku leenahay YouTube-ka ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar sidoo kale hoos nagu soo qor aragtidaada la xiriirto muuqaalkan warbixinada ku xiisa geliyay aanu ku bilownay golaha midowga musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa 8 qodob ka soo saaray xaaladda xasaasiga ee dalka ka taagan ee ka dhalatay isku dayga madaxweyne Farmaajo uu ku hor istaagay inay cadaalad helaan ikraam tahliil faarax iyo qoyskeeda golaha midowga musharaxiinta oo maanta kulmay ayaa waxa ay sheegeen in qodobadan ay yihiin qodobo marka hore ay ku taageerayaan ra'iisul wasaare Roble waxay sheegeen golaha midowga musharaxiinta in si buuxda ay u garab taagan yihiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo mas'uuliyadda amniga iyo doorashooyinka meel fagaare ah kula wareegay kadib markii madaxweynaha mudduxileedkiisu u dhamaaday oo ku fashilmay qabashada doorashooyin daahfuran xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacdo qodobka labaad ee ka mid ah qodobada ay soo saareen midowga musharaxiinta ayaa waxa uu yahay in golaha uu ku garab taagan yahay ra'iisul wasaaraha in kiiska ikraam tahliil faarax lagu sameeyo baaritaan hufan eedaysanayaashana si degdeg ah loo horgeeyo maxkamad awood u leh ka guungaarida iyo qaadista kiiskaasi golaha midowga musharaxiinta ayaa dhanka kale cambaareeyay talaabooyinka uu madaxweynaha mudduxileedkiisu u dhamaaday uu ku carqaladeynayo cadaalad u helidda kiiska ikraan iyo gabaadka sharci darrada ah ee uu siinayo eedaysanayaasha kiiska loo haysto oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin golaha midowga musharaxiinta ayaa sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa uu guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal uu ku doonayo in dib uu u soo nooleeyo golaha shacabka ee mudduxileedkoodu u dhamaaday iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaalka ra'iisul wasaaraha laguna hor istaagayo cadaalad u raadinta ikraan iyo qoyskeeda golaha midowga musharaxiinta qodobka shanaad oo ka mid ah qodobada ay soo saareen ayaa waxay sheegeen inay xasuusinayaan Maxamed Mursal guddoomiyihii hore ee baarlamaanka inuu hore ugu fashilmay in iminka arrimaha uu haatan wado uu sameeyo dalkana halis uu geliyay colaad sokeeya kadib markii uu meel mariyay muddo kororsigii labada sano ahayd ee Farmaajo uu dalbaday golaha midowga musharaxiinta ayaa waxay uga digeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal inuu mar kale dalka geliyo colaad sokeeya waxaana golaha uu ku waaniyay inuu dib uga istaago shirqoolada lagu carqaladeynayo howlaha dastuuriga ee horyaalo ra'iisul wasaaraha golaha midowga musharaxiinta ayaa waxa ay ku codsadeen golaha wadatashiga qaranka inay tixgeliyaan codsigoodii wax ka beddelka qodobo ka mid ah habraaca doorashooyinka oo u baahan in dib loo saxo iyo inay dedejiyaan dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka qodobka ugu dambeeya ee qodobada ay soo saareen midowga musharaxiinta ayaa waxa uu ahaa in ay boogaadinayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudla oo Xuseen in fursad siman uu siiyey liiska tartamayaasha doonayaan kuraasta aqalka sare oo ah midda sida saxda ah doorashooyinka loo agaasimo waxaana ay sheegeen inay u rajaynayaan in doorashooyinkaasi si daahfuran ay ku dhamaystirmaan ugu dambeyn golaha ayaa waxay ugu baaqeen saraakiisha ciidamada qalabka sido inay ka fogaadaan oo aysan ku milmin siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka garabna ay siiyaan ra'iisul wasaaraha si uu waajibaadkiisa u guto sida loogu igmaday waxaana golaha uu sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in garab ay siiyaan in la iska kaashado sidii dalka uga dhici lahaayeen doorashooyin daahfuran leh la isla ogol yahay si dhaqsana ku qabsoomaan tan iyo markii wasiirkii amniga Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale uu ra'iisul wasaare Roble xilka ka qaaday ayaa iminka waxa uu bilaabay in bartiisa Twitter-ka uu soo dhigo qoraallo isdaba joog ah
oo ka dhana ra'iisul wasaare Rooble Xasan Xundubey ayaa u muuqda in wali uusan aqbalin xilka laga qaaday oo waaga uu ku bariyay kadib markii uu hore sharci darro ugu tilmaamay xilka qaadistiisa isaga oo qiil ka dhiganayo in lagu jiro xilli kala guur ah oo waddanka uu galayo doorashooyin uuna Rooble cidna xilka ka qaadi karin wasiirka xilka laga ciiriyay ayaa maalmihii ugu dambeeyay gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyay bartiisa Twitterka ku baahinayay qoraallo ka dhana Rooble taasi oo lagu micneeyay in Xundubey uu ku ciilbaxayo Twitterka Rooble waxa uu sheegay in laga rabay in iminka uu gaarsiiyo dalka doorashooyin balse xilka uusan ka qaadin waxa uu yiri Rooble golihiisa wasiirada hal wasiir haddii laga reebo inta kale mar hore ayuu go'doomiyey dood dheer kadib wasiiradu waxa ay go'aansadeen in danaha bulshada dartood loo tanaasulo oo ay aamusaan islamar ahaantaana isaguba lagu dhibi jiray wasiirka markii uu ahaa Xundubey ayaa dhanka kale Twitterkiisa ku yiri Rooble doonta ay dadka Soomaaliyeed saaran yihiin waxa uu meel nabadda gaarsiin lahaa haddii uu u dhaxayn lahaa farmaajo iyo weliba sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaana muuqataa buu yiri in mucaaradka uu ku milmay iminka Rooble haddii uu dan kale yahay dadka iyo dalka ha ku soo noqdo buu yiri waddada dhexdhexaadnimada waxaa sidaasi boggiisa Twitterka ku yiri Xasan Xundubey dhanka kale Twitterka ayaa waxa uu ku yiri qurbac yar oo qaangaar ahayn qalab culus kuu qaadi maayo ra'iisul wasaare Rooble ayaa dikreeto ka soo baxday xafiiskiisa xilka oga xayuubiyey isniintii aynu ka soo gudubnay wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale isagoo xilkaasi u magacaabay xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo aad u dhaliili jiray siyaasadda madaxweyne farmaajo General Sheikh Yusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hanjabay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed oo cusub waxa uu ku hanjabay in dhacdeen tallaabo ay ka qaadi doonaan ciidankii badbaado qaran haddii uu Farmaajo joojin waayo tallaabooyinka guracan waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay iminka indhaha ku hayaan ciidanka badbaado qaranna uu ogaado madaxweynaha inay joogaan magaalada Muqdisho tallaabana ay qaadi doonaan saacad walba oo Farmaajo ay ogaadaan in uu arintaasi ka tanaasuli la'yahay indhacadde ayaa sidoo kale sheegay in uu socdo inqilaab qarsoon oo u adeegayo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana uu hagal daacinayo dadaalada uu wado ra'iisul wasaare Rooble waxa kale oo hoosta ka xariiqay in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhamaaday uu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax maadaama uu in muddo ka aamusnaa Ikraan welina iminka uusan tacsi ka dirin geerida iyo dilka gabadhaasi indhacadde ayaa waxa uu ka dalbaday Farmaajo inuu faraha kala baxo shaqada ra'iisul wasaaraha uuna ka noqdo islamarkaana uusan dalka u horseedin qas hor leh qaybaha dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay daawadayaal warbaahinta ku hadasho afka ciidanka amniga Puntland ayaa soo bandhigay maanta maxbuus ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka mid ahaa raggii ku xirnaa xabsiga weyn ee Boosaaso xilli Al-Shabaab ay weerareen bishii saddexaad ee sanadkan 2022 maxbuuskan ka tirsanaa Al-Shabaab oo muddo dheer ku xirnaa xabsiga weyn ee Boosaaso ayaa waxa uu fashilay macluumaad la xiriira sida loo qorsheeyay weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen xabsiga weyn ee Boosaaso 5 Maarso ee sanadkan 2022 waxa uu cadeeyay in ka hor weerarka dhacay bishii saddexaad ay kooxda Al-Shabaab $800 uu ku soo diri jiray maxbuusta kaga xiran xabsiga weyn ee Boosaaso sida uu sheegay mid ka mid ah xubnaha lagu wareystay barnaamijkan iyada oo loo sii marsiinayo taliye ku-xigeenkii saddexaad ee xabsiga weyn ee Boosaaso oo lagu magacaabo Jaamac Dheere arintan ayaa u muuqataa in ay wiiqayso dadaalada ay wadaan madaxda amniga ee gobolkaasi iyada oo sidoo kale qaab kale loo fasirin karo ah in ay laba shabaab wada shaqeeyaan sida channelkeena uu ogaaday ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen ciidamo gaar oo ka tirsan ciidanka waran ee hay'adda nabadsugidda Soomaaliya lagu wareejiyay sugidda amniga qayb ka mid ah oo ka tirsan xarunta Niisa xogtan aanu helnay ayaa tilmaamaysa in xafiiska agaasimaha Niisa xafiiska maaliyadda xafiiska diiwaanka iyo xogaha qaybta hubka iyo VIP-da ee hay'adda Niisa la dejiyay ciidankaasi kadib amar ka soo baxay ra'iisul wasaare Rooble sidoo kale xogta ayaa intaasii ku sii daraysa in gaari kasta oo xarunta gelayo ama ka soo baxaya la baarayo sidoo kalena waxa la baarayaa dadka gelayo iyo kuwa ka soo baxayo iyo dadka iyo gaadiidka geli karana ay aad u xadidan yihiin sarkaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ah taliyaha ciidanka waran ee hay'adda Niisa
islamarkaana taabacsan ra'iisul wasaare Roble oo isku beel yihiin ayaa la sheegay inuu aad u adkeynayo amniga xarunta gaar ahaan qaybaha ugu muhiimsan ee xogta iyo xafiisyada hay'adaha ah goobaha ay ciidanka sida gaarka u ilaalinayaan waxaa ka mid ah dhowr qaybood oo xafiisyo u badan kuwaasi oo marba qayb u fariisan jiray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin islamar ahaantaana la doonayo in Bashir Goobe xogo iyo sir qarsoon oo la xiriiro Ikraan Tahliil uu goobtaasi ka soo saaro arrintan ayaa daba joogtaa baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayo in afduubkeeda iyo dilkeedaba ay sabab u ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya oo uu madax ka yahay Fahad Yaasiin lagana cabsi qabo in la burburiyo cadeymaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen warbixinadii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu dib ugu kulmi doono warbixino kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.